magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya professor xasan sheikh maxamuud ayaa kaga qayb galay kulankii lagu soo gebagabeeyay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka dowladda soomaaliya warbixinta waxaa muqdisho ka soo diray wariyaha iyaga cabdiqaadir cali xuseen koronto kulankani uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud oo ay xildhibaanada golaha baarlamaanka ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho oo ahaa fadhigii 46aad ee baarlamaanka isla markaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka professor jawaari ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya professor maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa furitaanka kulanka kadib waxa uu aqriyey warbixin sanadeedka kalfadhiga koowaad uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay iyo caqabadihii baarlamaanka uu la kulmay muddadii uu shaqaynayey maxaa inoo qabsoomay xaaladda aan hadda ku sugannahay waxaynu weli taagannahay bilowgii dhibibba u aasida xukuumad cusub ee laga sugayo inay dalkeena gaarsiiso dimuqraadiyad hay-adihii xukuumadda weli hanaqaaq ma noqon 4 bilood ee kalfadhiga koowaad ee golahu jiray wuxuu yeeshay 6 iyo 4 fadhi mid kan hadda aan ku jirno 6 fadhanaaskiisi weeyaan oo fadhi guud ah oo caadi ah iyo 9 fadhi gaar ah waxaa intaa barbar socday guddiyo hoosaad oo si isdaba joog ah u shaqaynaya xildhibaanada iyo qaybgalka fadhiga badnaa dhisidda laanta fulinta ee dowladda ansixinta miisaaniyadda qaranka dejinta hoosaadka golaha shacbiga iyo arrimo kale oo muhiim u ah howlgalka golaha saa daraaddeed shaqada dhabta ah ee sharci dejinta iyo xilalka kale ee siyaasiga ah waxay bilaaban doonaan kalfadhiga labaad oo bilaaban doono labada bisha maarso waa maxad eegde wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin doorashadii guddoonka golaha doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda 3 kulan oo lala yeeshay guurtidii ina soo xabshay kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda kalsooni siinta golaha xukuumadda iyo barnaamijka xukuumadda leeyahay meelmarinta xeer hoosaadka golaha kadib markii fadhiyo badan looga baaraandegay doorashada guddiyada golaha dejinta la xuburinta iyo meelmarinta istaraatiijiyada xilgurashada golaha kadib markii fadhiyo dhowr la iskula meeligay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo gabagabadii kulanka ka jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlay arrimo fara badan ayaa waxa uu ku ammaanay baarlamaanka inay muddo kooban wax badan ku qabteen isla markaana baarlamaanka uu mas-uuliyaddiisa ka soo baxay balse ay hor yaalaan howlo fara badan oo u baahan inay go'aan ka qaataan xildhibaanada baarlamaanka madaxweyne xasan sheekh oo khudbaddiisa kaga hadlay hirgelinta habka federaalka dejinta shuruucda dalka iyo maamul samaynta gobollada dalka soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada inay muddada ay ku jiraan fasaxa ay dib ugu laabtaan deegaanadooda kala qayb gala gunaanadka kalfadhi aad iyo aad u qiimi badnaay oo bilow ahaay bilowgiisiina runtii dhigay rukumo aad iyo aad u adag ee dowladnimada iyo baarlamaanka labadaba aad iyo aad ayaan xoogahay ugu faraxsanahay waana howl aad iyo aad u weynad qabateen marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo shaqada aad qabateen runtii waqti weliba duruufo aad u adkaayeen aad ku bilowdeen oo aad kusoo gabagabayseen kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka oo sidaad guddoomiyuhu uu ku warbixiyey 46 kulan fadhi aad gasheen iyo 9 gaar ah waa howl waxqabad aad iyo aad u weyn runtii taariikhda baarlamaanadeennii khaasatan kumeelgaarka ahay marka loo fiiriyana muddadaas kooban la dhigi karo waa horumar aad iyo aad u bilaaban ifafaale iyo tusaale aad iyo aad u qurux badan oo rajogelin badan in mustaqbalku uu qurxan yahay tilmaamaya waaye marka guud ahaan waxaan idin leeyahay hambalyo waxqabadkiinnii maxaa ahay muddadaas maxaan ku raaday oo aad qabateen waxaad saldhig u samayseen dowladnimada doorashooyinkii laga soo bilaabo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ilaa maxaa ku raada ansixintii budgetkii 3 bilood ee sanadka ugu dambeysay iyo budgetka sanadka cusub iyo prime minister iyo xukuumadiisa iyo barnaamijkeeda
runtii waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay'adda sharci dejinta dalka oo loo soo gabagabeeyay kalfadhigii koowaad ayaa dhowr iyo afartanka fadhi ay yeesheen waxa ay ku guuleysteen inay meel mariyaan dhowr mooshin oo la hor dhigay baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.